iyadoo dhawaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ay shaacisay deeq waxbarasho oo bilaash ah oo ay dawladda Itoobiya ugu deeqday ardayda Soomaaliland, gaar ahaan ardayda fasallada afraad haatan dhameeyay ee ku biiraya jaamacadaha iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha hore u dhigtay ee doonaya heerka labaad ee jaamacadda. Waxaa qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Sanaa, gaar ahaan degmada Ceer Gaabo, waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la musuqmaasuqay deeqahaasi waxbarashada ayay dawladda Itoobiya ku deeqday, isla markaasina gobolka Sanaag looga qoondeeyay 10 arday oo heerka labaad ee jaamacadda. Waxayna sidoo kale ardaydani sheegeen in gebi ahaanba aanay soo gaarin deeqdaasi waxbarasho, isla markaasina sida ay sheegeen lagu lunsaday isla wasaaradda waxbarashada gudaheeda. Aqoonyahankan oo kala hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta barxadda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: halka waxaan ku taagannahay ardaydii iskoolarka masterta ahaa ee gobolka Sanaag wasaaraddu gudbisay wasaaradda sare ee magaalada Hargeysa, saan warbixin ku helnay aanuna warbaahinta ka aragnay kana dheehanay wasaaraddii markaan u tagnay iyaga laftigood aanu ka wardoonnay. Hadda hor taagannahay waxaa naloo sheegay inaan weli waxba noolahayn ilaa alaanka halka jaamacadii gobollada kale warkoodii la siiyey xogtoodii iyo wixii ay submit garaysteen loo soo dhejiyey annagu weli waxba ma hayno. Marka awalba gobolkuna gobol daraf ku yaallu ahaa oo waxyaabo badan oo horumarkana ka cabanayay, haddana haddii scholarshipadii iyo intii yareed ee lagu sii noolaa ee ahayd in loo sinaadona lasii kala goostay, waxaan u aragnaa inaan wax cadaaladiiba dalka ka jirin. Gobolka ee jaamacadda Sanaag iyo East Africa iyo Golis ayaa loo kala qaybshay, wixii naloo qaybshay ee nala ka buuxiyey ee foomkii la buuxiyeyna xabad kama hayno. Ka qalinjabiyey jaamacadda Sanaag University ee dowliga ah, waxaa sidaynu ka warqabno dowladda Itoobiya ama dalka Itoobiya wuxuu bixiyey 100 qof oo master ahaa, 100 qof wax loo qaybsaday sida ay warqadihii nagu soo gaadheen. Kuwa aanu gacanta ku hayno gobolka Sanaag waxa uu helay baaliyey 10 qof, 10 qof baa la kala qaybsaday. Idinku jaamacadii waa loo kala qaybiyey, si xagaa loogu kala qaybiyey, wax lagu soo xulay ardaydii GPO-goodii intii ugu sarsareysay baa lagu soo xulay. Markii la soo xulay dugmantigii oo dhan aanu daabacnay, shuruudihii naloo ka baahnaa oo dhan aanu wada buuxinay, wax allaale iyo liiskii markii lasoo dhejiyey, wax allaale iyo wuxuu Sanaag ay kaga jirta oo jaamacadihii gobolka Sanaag ay kaga jiraan ma jiraan, wixiiba Hargeysa wada qaadatay. Waxaanu leenahay cadaalad darrada noocaas oo kale ah gobolku lahaa hal iska keeno, xaqaa gobolku leeyahay yaan la cunin. Sida loo shaaciyey ee wasaaradda guud ay ku baalkaysan tahay, haddii dee been laysu sheegayona dee waa midhkeed. Oo uu wasiirka u garaacay oo markhaati ay ahayd cad, oo wasiirku u yiri gobolka 10-kaas aanu kooto ugu xidhnay, 10-kana ardayda gobolka wax ku baratay ba xaqule. Okay, tii anoo sugaya ayaa Khamiistii waxaa soo saaray liis ardayda ka kooban 37 Hargeysa, 5 Gebileya, 15 Borama, 5 Hargeysa. Okay, waxaan isweydiiyey ma GPA baa ku hadhaado Ceer Gaabo jooga mise wax kale ku hadhay? Okay, GPA-gii markaan la eegay waxaanu eegnay GPA-gii, mise qaarkood waa naga wada hooseeyaan dadsooy. Markaa baan uga hadhay baan isweydiinay haddaan GPA lagu kala xilin. Marka waxaa noo socdaaday inaan musuqmaasuq cad dhacay, musuqmaasuq laba tusaale aan siinaya inuu dhamacada. Haddaba wasiirkii kelmadda ku celcelinaya lahay sanadka si feera baan u qabanaynaa ayaa hal aayad u akhriyaya. Wasiirka waxaan leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun. Ha oranina haddii aydin waxaan samaynayn. Markii hore inaad noo sheegtaan bay ahayd inaan marka gobolkayaga saana aan waxba helayn. Aqoonyahankayaga iyo dadkayaga haldoorka aan isugu imanayna inaan kaga tashano, oo bal inagu xaggeynu nahay haddii Soomaaliland ina gara weyday inagu ma state gooniyeyna. Marka cadaalad darrada Soomaaliland ka jirta oo aafaysay ayaa sida daadka waxay ugu soo rogmatay gobolka Sanaag, haddeer waxay ka socotaa xaggii waxbarashada. Madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland in si degdeg ah looga qabto loona soo celiyo cadaaladii dalka lagu maamuli lahaa, waayo horaa loogu mahmaahay rag cadaalad waayey sida cawsha kaleya. Annaguna waxaanu leenahay maadaama aanu ardaydii wax baratay nahay in nalala simo gobollada kale oo aan gobol gaara xaq iyagii la siinin. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey musuqmaasuqan ay ardayda jaamacaduhu sheegeen. Horta anigu markii horeba waan yaabanaa reer Hargeysa wax soo dhaafaya oo scholarship master ah reer Sanaag iyo reer Sool iyo
سينيسا مركو روابا يا برابا سيكاستابا ها هاتو أرديدا سوى لدوشي هادو وسارد وحبرشا قبل ولي باكاتر سانا هاي تهدي ماشي وسارد وحبرشا هاي سيديبا او أرنال كوسوم لنسى لكشنكي او أرديدا نوكرا ساري سيديبا لويرة هاكيزا كارا أما حفيز كارجيسي ما يسوى غيري وحكا ساتي هاكيزا سكوت ونضوبتو وحكا يا ماتيران سيدانا وغادا كوبر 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 كوبر